بسم الله الرحمن الرحيم أرضي ودي سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بانيدك سلامي إسلا جبتك تدبات بينك وجرنا وحنك جهل لنا وينك جهل لنا جبتك صناعة عشر كيس السدحات أي نجعل لها هي إني نقاضنا عشر كيس السدحات محين نقاضنا إن العوامل المؤثرة على موقع الصناعة أما عوامل سامية كلها ورشدها ورشدها وحسامية عوامل إيه وحيابها يا سامي وحيابها سامين تكله يا واحد الله يقان العوامل المؤثرة على الصناعات إن ورشد جوريسته إن يفشل متو مش ورشد لا ديجي لها إن لا دورته وحاسو إن يين ورشد اللي كان لفتي جاري وحسامين كل عوامل عوامل سامي الله يقانا العوامل وحيابها سامين تكله ورشده عواميشاس من مد بين ودرس دون عدي الله يراضو الرأس المال رأس المال وآه هنتي ورشدي وحيوبها انت هاي نمبر وان لعق دل ليس كمكيني كرو ريال كمكيني وحلو بها ينا برلبو مادة الخام وآه مادة عيرينيد ايو حلقة سميني مادة عيرينيد هي ايو حلقة سميني سالهان وحاسة ما يسامحي ورشد هذا لركي سمي سامحه وبانت هاي أكون غنايا القطن عدبي عدبي بقى كده إنه على جزء دقيقة دون إيه نسيج بقى على جزء دقيقة في النهاية مركز زواحه وهي هل كاسيا لركي كسمي نساء وحلوبها هي القوة المحركة قوة المحركة محون غنايا قوة المحركة وحوي متركة ورشد وحوبها أنت وش اللي وش غيرنا وأودي أودي وحنا كودنا وتمرتي تمر بلوبها تمرنا محن كسي ودنا ووحي متورك أن كوشق أن لا سيدا شدالك لحول لك أحدي تمرتي لغير لأن هاي بيها هاي اللي بها نمبر صدح وحلو أفر وحلو بها هاي الأيدي العاملة ورشد أن شغال لهين ما شغين يا سيد الأيدي العاملة وشغاله شغال قوان الله نمبر أفر وحلو شن وحلو بها هاي نايا السوق وحي ورشد وصوه صادي حقي اللي قيني سوين ميش اللي قيين لها الله يوم لح وحسامي كوكو يران هاي وسائل النقل جديدك جديدك إيوه والمواصلات هي إسكارسينتي أي سامي كوي على ناي ورشدها وح سامي الكل لحدة قطب يكو كلا بلحدة سنو نو كسو قادنا أي وحيهن كوا سامية ورشد بوسكا لا دقي لها نمبر ون وحنو قادنا إن هنتدي ومحلين هنتدي ورشدها ووين كاي وحب استعمالانين غلبية غالية المكينة دي متورة دي وحوي لولكي لودي سلا كل وقال صادرت سدوا كل حب هاي ورشدي كميات ضخمة من الوقود حب هاي شدال بدها تبيع عنا يعني هاي محاكة وأعداد كبيرة من العمال شغالة فرب بدها تنا ولا حب هاي هاي كل ذلك أنت صار المحل حب هاي نيجونا إن الله هاي يدي هنتي إن الله هاي هنتي دون عمرك سامي تاسيلة هاي نما هنتي هاي سنة ورشد هذا مرد سايو ورشد هنتي هاي سنة مهر مريسي قضب كلابات محيون وها مادة الخام ومادة العيرينيد ووحي وحو لقى ورشدين اي ورشد السي اي وشق يسو ووحلو ورشدينيو وإن لها يام حي وحي لقى ورشدين لها تصالة هان ورشد برفك محلو بهاي هاي أرضيو إن مادة العيرينيد محاو نغانا يا يس بيها ياو نغانا يا أرضي قاسي وهو مهسيني مقرت سيدو كلا روتيقا بينو مغلاسوما محامر كمادة العيرينيد وحلقى ورشدين اي اها بوركا aya inoo aha aad baa u mahadsantiin waxaan u qaybin karnaa maadooyinkii ciirina waxaan u qaybinaynaa saddex baan u qaybinaynaa mid nabati oo dhira xayawaani waa wixii warshada la gelinay wax dhirka soo jeeda sida maxaa weeye qorigi cudbigi qasab sukurki waa sukurti deegeedkii laga warshadeenayay way qamxigi qamadigi oo sagana maxaa laga sii sameynaya burarkii iyo cunooyinkii kala duwana ayaa laga sii sameynaya wa qeyri dalik maxaa noqonaya xayawaaniga maadada ciirineed ee xayawaanka baa loo baahan yahay sida boorso hadii la rabo in la sameeyo maxaa la rabaa in la helo juluudi haragii baa la rabaa in la helo aswaaf dhogorti baa la rabaa alban caanihi sida caana maraaciga iyo hilibki maxaa way kullu waxa way waa maadooyin ciirino laakiin maxay ka soo jeedaanin xayawaan bi ka soo jeeda maadada ciirineed qodobka saddexaad maxay noqonaya wax ka soo jeeda macdan warshad samaysa baabuurta hadii la rabo in la sameeyo محامي أقول نقولنا يا مادة عيرينيد معدن دي سيدا بيرتي حديد نحاسكي ذهبكي يا غير ذلك
انت waxa weeye waa maadad ciirinid maadad ciirinidna waa anaga soo taariifin waa wixii warshada la gelinayay weey warshadu la aanteed ma shaqeynayso waxa sidoo kale waxa saameyn ku yeelanaya maxay maadada ciirin markay taa mid raqiis ah mid la helayo mid ma aragtay laga faa'iideysan karo markay tahay waxay saameyn weyn arintaas ku yeelataa warshadaasi in la dhiso ayna guuleysato haddii intaas ku heshay weey maadada ciirinada raqiisa iyadoo kala nooc ah ya iyadoo si sahlan looga faa'iideysan karo wadan meel dhow taala intaas wixii ka mid ah waxyaabaha warshadaha ma aragtay ay guusha ku gaaraanin bay ka mid tahay in tusaale ahaan ma is weydiiseen ardayay maxaynu warshadaha waaweynka u keensan la'nahay oo aynu warshadaha biyaha iyo rootiga iyo kuwo kaleba ay waddankeena uga jiraanin waa su'aal idiin taalla inaad ka jawaabtaniina loo baahan yahay alquwa adinkoo eegaya maxay casharkeenu hadda soo qaadanay oo maadada tilqaam alquwa almuharrik warshadihii waxay u baahan yihiin sidoo kale oo waxa saameyn ku leh alquwa almuharrik awooddii wax dhaqaajinaysa quwa almuharrika maxaan ka wadaa waa wixii wax dhaqaajin lahaa ama awooddii wax dhaqaajinaysa sida shidaalkii dhuxul dhagaxdii waxay ka mid yihiin iyaguna saameyn bay waxay ku leeyihiin warshadda hadday qaali noqdaaniin warshadda alaabtoodii waa la qaaliyoobaysaa haddii aan la helayn warshaddii ma shaqaynayso wey si ay warshaduhu shaqeeyaanin waa inay jiraanin baa layidhi awoodii wax dhaqaajinayay sinaacaadka ama warshadaha adduunka ugu waaweyn waxay ka jiraanin baa layidhi meelaha laga helo baa layidhi awoodaha sida dhuxul dhagaxdii oo kale waxaa lagu tiriyaa baa layidhi awoodaha tamarta waxaa lagu tiriyaa inay yihiin casabu sinaacati alxadiisa gaar ahaan waxa weeye kuwa ugu muhiimsan ee warshadaha tamarta warshaduhu ay isticmaalayaan waxa weeye waa dhuxul dhagaxdii shidaalkii tamartii bii laga dhalinayo biyaha tii gaaska dabiiciga qodobka afraad wuxuu inoo ahaa alaydi alcaamila shaqaalihi ardayay shaqaaluhu warshaddu haddii ay tahay maaragtay qalab maadaama uu shaqaynayo haddana shaqaale laga maarmi maayo shaqaale maamula qalabkaas oo maaragtay wax geliya wixii soo baxayana ka soo saara amarna siiya qalabka laga maari maayo shaqaaluhu waxa weeye waxay saameyn ku leeyihiin baa layidhi inay guulaysato warshaddu horumarna samayso dowladaha iskale baa layidhi shaqaalaha tababaran aqoonta leh tiradooduna maaragtay ay ku filan tahay waxa weeye dowladahaasi waxay ka soo saarid badan yihiin dowlado aan lahayn shaqaalo tababaran soo garan maysaanin ha wax walbaalada warshaddii waxay u baahan tahay shaqaal haddaan keenso dadda warshad baabuurta samaysaa dee yaa waxa weeye aqoonti leh cidda aqoonti lahayd baahe loo baahnaanaya iyada saa darteed warshado badan waxay tagaaniin maxay sidoo kale shaqaalahu hadduu qaali yahay warshaduhu meesha waa ka tegaya tusaalahaan hadda jhina ma isweydiiseen warshada waxyaabaha ugu badan ee laynoo soo warshadeeyo ee dalkeena yaalla jhinaha u badan ma isweydiiseen waxyaabaha ay jhina ku doorteen waa qayb waxaa ka ah alaydi alcaamila alraqiisa shaqaale rakiisa tababaran baa qayb ka ah soo garan maysaan oo layska helayo suuqii waa number 5 warshadda saameyn ayuu ku yeelanaya alaswaaq oo warshad walbaale waxay danaynaysaa oo in ama warshaduhu dadka iskale waxay danayaanin meel suuq leh ama dad wax ka iibsada ay joogaanin kullu sinaacati tacmal sinaacati warshad walbaale waxay ka shaqaysaa si ay u heli lahayd baa layidhi ciddii wax ka iibsan lahayd marka koowaad waxaa xoogga la saarayaa baa layidhi meesha ay ku taalo warshaddu dadka ku nool intaa kadib wadamada la dariska ah warshadaadii iyo kuwa ka sii fogfog baa xoogga la saaraya tusaale ahaan china markuu alaabta inoo soo dhoofinayo kow warshadooda waxay xoogga saarayeen dadkooda kadib wadamada asia kadibna afrika iyo wadamada kale adduunka ayaa xoogga la saaraya inaguna sidaas oo kale warshadaheenni kalluunka hadday maaragtay waxa weeye suuqyadeenna ayay beegsadaanin si ay warshaduhu usii socdaaniin oo warshaddu ay wax soo saarkeeda usii wada baa layidhi waa in la suuq geeyaa baa layidhi wax soo saarkaa si lacagta ka soo laabanaysa wax soo saarka macnaha lacagta ka soo laabanaysa marka alaabta la suuq geeyo si loogu soo iibiyo maadada ciirinid shaqaalaha loo siiyo sidoo kale dadkii warshadda maal gashaday si ay u faa'iidaaniin waa in alaabta la suuq geeya suuqana la geeya suuqyadii markaas tagii baa laba kale ah suuqii fogaa iyo suuqii dhowaa suuqii dibadda suuqii gudaha kulli waa la qiimeynaya suuqa dhow maxaa tegi kara waxaa tegi kara dee alaab maxay alaabta maaragtay aan meel dheer gaari karin ama baabaa la geeyay wasaa'il naqli walmuwaasalaat wasiilooyinkii gaadiidku wuxuu ka mid yahay qodobka lixaad ama uguna dameeyey maxay
عوامشي سامي تقول هاي بوس كلا دي جايو ورشدة ورشدة وح كتير سين باليري وسيلو جاديد كنوعي الجاديد كي كتير سين كارهان كو عيل كو دول كل بي كتير سين سي ما دد عيرينيد جاديد كم هو غبناء ما دد عيرينيد أيوه حكسو قاضية ميله ميلها كلا دون أيوه حكسو قاضي وحنا كينيا حاجة كينيا إلى المصنع ورشدة بكينيا جاديد كو حسمين يا كو وحي ما دد عيرينيد الله بهنا دول كلا جهلا أيوه حكسو قاضي ورشدة بكينيا sidoo kale shaqaalihi buu keenaya warshada gaadiid sidoo kale wixii la soo saaray oo muntajkaana warshada buu ka qaadaya xagee geeynaya suuqyadii ayuu geeynaya lagu iibin laha kuwi gudaha iyo kuwi dibadda ayuu geeynaya gaadiid haye gaadiidka marka kharashadkoodu waa kala duwan yihiin gaadiidku lacag buu rabaa Soomaa saadarteed gaadiidka waxa weeye warshadu waxay fiiriyaanin gaadiidkee baa ugu raqiisan si ay uga yaraato alaabtan lacagta lagu soo saari laa marka waxa la tilmaamaa naqlul maayo inuu yahay kan ugu raqiisan noocyada gaadiidka waana kan ugu sahlan waxaana ugu kharaj badan baa la ilaada gaadiidka cirka saadarteed warshaduhu waxay ku dadaalaan inay yareeyaan in baa la kharashaadka gaadiidka oo maxay u yareeyaan waxay u yareeyaan si alaabtan kharashaadka ay ku soo bixi lahayd ay u sii yaraato alaabta dad lacag badan ku soo saaraya ka gadanayay way saadarteed inta badan baa la ilaada warshadaha adduunka qaybo badan oo kamid ah waxay yaalin baa la yiraahdaa wadooyinka waaweynka meelo u dhudhuub baa la dhiga sababtuna waxa weeye in kharashaadka la yareeyo baa raa baabuurkii ama sheygu baa xalada sii marday wadadaaday warshada taala kharashka halkaas oo maaratay kaaga yaraanay su'aalihi casharkeenana waka aad baan u mahadsantihiin wajazakumullahu khayran casharkaani ka hadlayay maaragtay cawaamisha saameynta ku leh warshada iyadana sidaas intaas in kusoo gabagabeynay su'aalahaas baa la rabaa inaad ka shaqeysaanin أدبانا أمي سنتي وجزاكم الله خيرا.